muqalkuma waa sooraan ismaaciil isugule oo ku sugan magaaladiisii uu deganaaye barco sooraan aad baan kuu salaamaya aad iyo aad baan bishaaro kuu salaamaya aad baan kuu salaamaya walaale kooxda isma hurto waxaan ku leeyahay soo dhowow maxaadna leedahay waxaan leeyahay kooxda isma hurto aad iyo aad baa marka hore aan idin salaamayaa kulligiin hawsha aa haysaan iyo ururinta fankii soomaaliyeed aa ururinaysaan aad baan idinku hambalyaynayaa aniguna waanu idinkula jiraa insha allaahu waanu idinkala shaqayn doonaa waxaan mar labaad aad iyo aad ururka oo dhan ugu salaamayaa ugu mahadsan tihiin sida ay isu xil saarteen sida u shaqaynaysaan insha allahu waxaana noqon doontaan urur muuqda oo ka muuqda ururada insha allahu insha allah dhammaanba inta ku hawlan ee ka shaqaynaysa oo igu horreysa amina muse weheliye kana mid ah dad dhammaantood aad ku jecel iyagana maxaad leedahay aad iyo aad baan u salaamaya amina muse weheliye kulligiin adigoo ah bishaaro calibaanday waxaan idin leeyahay caajisiina meel wanaagsan baa wax marinaysaan ruu ahaantiina dadku xaqiiqo marka ay ka shaqaynayaan way gaadhaan guusha ay doonayaan aad iyo aad baan bishaaro idin salaamaya walaal aad iyo aad baan ku salaamaya hayo walaal bishaaro hayo walaal.